saaxiib ma doonaysaa mise nama rabtaa in aad saaxiib nagula noqoto? Bartaan ku leenahay telegramka si aad nala soo wadaagtid wixii laga caawinayo, mise aad caawinaad hadii aad u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay shaxafiri ah si fudud ayaan kuu tusayaa si aad ugu soo biiri kartid telegramka. Bartaan ku leenahay marka hore telegramkaada soo kacso. Markaa telegramkaada soo kacsatid, meeshaas qaybta qoro aan hadda filaarta idinkugu aadinayo ee calaamada saajka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad saas ugu dhufatid, waxaa raadin doontaa khaaraami, ayaad ku qori doontaa qaybta saajka ah khaaraami, oo shaqal dheer ah labadaba khaaraami. Khaaraami shuwar games ayaa qori doontaa. Khaaraami automatically markii hadda saan aad u qortid shuwar games waa kana marka qaaraami shuwar games automatically markaasaa kuu soo saaray. Kan waay kan ugu sareeyo, kan ugu sareeyo waaye calaamad filaarta idinkugu aadinayo. Khaaraami shuwar games waxaa ku xiran 2,185 qofood. Marka si aad micnaha join u dhahdid waa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid automatically markaa waxaa kuu soo baxayo calaamada filaarta aan kugu aadinay. Meeshaas joinka ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Meeshaas join ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markii saas aad aadid, join aad aadid, automatically marka hadda waa ku jirtaa. Waxaa naba tahay saaxiib, wixii xog ah oo halkan aan kusoo baahino waad nala u faa'iideysan doontaa. Haddii aan khasaarno waad nala khasaari doontaa. Marka shaxafiri ah ayaan kugu baahinaa iyo waxyaabo kaleeto games hataa waan kusoo baahinaa. Waa mahadsantihin insha allah. Sidaas aynoo ballanna, halkaasna waa nagala socon kartaan. Marka si aad marka istaogyadan kuusoo sheegay raac, sidaas ayaad saaxiib nagula noqon kartaa. Bartaan ku leenahay telegramka insha allah. WhatsApp numberkeennana waxaa keeni doontaan telegramkeenna insha allah. Guuleysaan ilaa guuli goonmaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabtiidan jeclaa waad salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheera Mahatin Weyne, halka digala socotaan waa Qaaraha Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo marka aad ku guureysataan soo booqato subscribe-na saar si aad noola socotaan gambalal ku xura. Haddii muuqaalka inaad ka heshay like inoo saar si asxaabadan u gaaran sheer u dheer. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiidan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeeni maalinlaha aytaan maalin walba kan kusoo baahin jirnay. Maanta shaxda aynan wada waa 12 kooxood ilaa iyo 22 oodis 20 iyo 6 bisha Abriil 2022. Caawa ayay ciyaarayaan ciyaarahan oo idil. Wax alla wixii aad ka shakisid waa iska bixin kartaa. Dhammaantiin asxaabtiidan jeclahay. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaa aad kugu horeysay tahay aadna soo booqatana subscribe noo saar si aad noola socotana gambeel ku furo. Muuqaalkan haddii aad ka heshay like saar si asxaab badan u gaaro, saaxiibkaaga walaalkaaga si uu gaaran u sheer garay. Kusoo dhawow Qaraami online exchange, waxaanu ku haynaa ku shubidda lacagaha EVC Plus ee One Expert EVC Plus to Perfect Money. Dirso oo hadda hel adeeg kufan iyo ammaano. Sidoo kale waxaanu kaa caawinaynaa inaad hesho shax free ah iyo games faa'iido kuu leh, kuwaas oo kuu suurtagelin kara inaad guuleysato. Ku xirnow Qaraami online exchange. Wixii faahfaahina goor walba kala soo xiriir 2 6 2 7 7 7 1 kamid noqo macaamiisha nagu xiran. Waa mahadsantihin dhammaantiin dhalinyaro insha allah. Kooxda horeysa maanta waxaa waaye Botsmus iyo Wigan. Overall 1.5 laba gool ayaa ka banaa ka sugeynaa. Sunderland iyo Rotherham United. Rotherham United ayaan waxaan ka sugeynaa 5 koorno. Fulham iyo Nottingham Forest ayaan waxaan ka sugeynaa. Fulham ayaan 5 koorno ka sugeynaa. Exeter oo badintoosa, Sweden iyo Forest Green oo both teams scoring iska dhaleeyana, Manchester City iyo Real Madrid oo over 2.5 over 2 ah inay 3 gool mise 2 gool ay garoonkaas ka imaado. Manchester City iyo Real Madrid marka la 8 koorno inay garoonkaas ka imaado, 9 koorno ay u dhiganta. Bournemouth iyo Wigan, Wigan inay macnaha ay hesho 4 koorno. Swansea City iyo Bournemouth oo 2 gool ay ka banaa ka sugeeyna. Fulham iyo Nottingham Forest oo iyagana 2 gool ay ka banaa ka sugeeyna.
Barnsley iyo Blackpool oo ayagana ka sugeyno Blackpool sid afar koorna ka sugeyno Barnsley Blackpool mar kale Blackpool aan ka sugeyno hal gol kontan laba odis waay odis ka sida u jeedaan waa odis aniga kan idan faa'a inaa ka faa'iideystaan aan rajaynayo odis kan ka faa'iideystaan dheela asxaabtiida tiin walaalayga tiin madaxan isaarantiin mar walba insha Allah gooli goonimaad nigu rajaynaya koodka intaan horta dhigan ka hor koodka idin siinaya koodkeedu waxa waa shaxdu waa kaasa 7H8A4 7H8A4 kana ka faa'iideystaan idin rajaynaya anigana marka hadda waa saaranaya $1 ku jira halka door ku taag kontan laba dooran suga insha Allah guul aan rajaynaya ina guuleystaan adinkan idin rajaynaya marka shax kaleeto aydan oo macquul ah aan kooxahan ka soo sameeyay aydan in la wadaagaya marka isla socod wanaagsan afartan kooxna waa macquul waa ka iman kartaa Nottingham Forest iyo Fulham oo both teams scoring iska dhaliyaan Wigan oo badin Ibrage ah garoonkan laba gool ka banaa kan ka baxdo Man City iyo Real Madrid oo both teams scoring iska dhaliyaan Sweden iyo Town iyo Forest Green oo aan ka sugeyno 10 koorno waa 4 koox 12 oo dhis waayay in aasana ka ciidana ka faa'iideystaan idin rajaynaya marka shaxda koodkeeda aan idin siiyo waxa waa shaxda koodkeeda 5NZA4 insha Allah guul ee goobnimada aan rajaynayaa saaxiibtiida tiin walaalayga tiin inaan wada guuleysanaan jecelahay sidoo kale waxaan idin sheegayaa bidkeena Facebook aan ku leenahay ee qaraa media waxaan soo dhigay saadaalin kulanka u dhaxeeya Manchester City iyo Real Madrid cidda la cidii saadaalintaas ugu guuleysatana aan siin doono lacag $100 ah oo weliba awala marina ugu dhigi doono hadii telegramkeena nagala soconina inaad halkaad naga soo biirto wixii waa barnaamij aan halka ku soo baahinayo waxaan ku soo bilaabay inaan telegramka marka hore soo dhigo marka ina ka faa'iideystaan idin rajaynaya saaxiibtiina tii insha Allah guuli goona ma idin rajaynaya saaxiibtiina fadlan hadaan ugu cusubtaa marka ugu horeysay tan soo booqato subscribe noo sar si aad noo saacadana gamal ku furo diimo wal kanad ka sheegay noo sar si aad saaxiibadan u gaaran share u dhana maanta ma sintaan saaxiibtiina jaala insha Allah guuli goona ma idin rajaynaya mar walba